sheekadii hooyo xaawo waxaa jiray 4 bakayle oo magacyadoodu kala ahaayeen Amina, Amira, Farida iyo Xasan Madhageyste aad u fiirsada meesha asaga waa hawsha dhan waxa dhibaatada keenayo waxay la deganaayeen maama bakayle waxay deganayd god dheer oo ku hoos yaalo yaaq weyn subaxnimadii maama bakayle waxay caruurteeda ku dhaxday waxaan laga yaabaa inaad duurka aadaan laakiinse ha aadinina beerta xaaji Cumar maama bakayle suuqay aaday si ay u soo adeegato caruurtii yaryareed Amina, Amira iyo Faridana waxay aadeen duurka si ay u soo cayaaraan mirahoodana u raadsadaan laakiinse Xasan Madhageyste oo ahaa bakayle aad u madax adag wuxuu toos u aaday beertii xaaji Cumar oo aaday wuu cararay markaasoo wuxuu ku arkay markuu beerta soo galay oo wuxuu arkay looskii xaaji Cumar oo u diyaariyay inuu suuqa geysto Xasan Madhageyste looskii cunitaan ku bilaabay cunay looskii wuu ku oomay markuu looskii ku oomay oo wuxuu soo aaday daashkii xaaji Cumar asagoo raadsanaya biyo markuu daashkii intuu u sii socday oo wuxuu arkay xaaji Cumar oo beertiisa abuuranayo markuu xaaji Cumar arkay xaaji Cumarna wuu arkay Xasan Madhageyste si garab maraayo markaasuu ku qayliyay oo dhahay iiga bax beertayda waryaa bakayle oo dhagax dheer leh xaaji Cumar wuu qayliyay xaaji Cumar marka hawshiisii iska qabsada askana waa cararay Xasan Madhageystena waa cararay oo wuxuu ku dhuuntay daashkii galay daashka markuu soo galay ayuu wuxuu arkay xaaji Cumar qadadiisa oo sanduuq yar oo daboolan ku jirto markaasoo qadadii markuu arkay oo cunitaan ku bilaabo sanduuqa dhex galay sanduuqa markuu dhex galay qadada waxaa ka buuxay filfishi markuu dhex galay Xasan Madhageyste waa hindhisay haddana waa hindhisay xaaji Cumar wuxuu maqlay hindhisyadii markuu maqlay xaaji Cumar oo soo cararay daashkiisii oo ku soo cararay male waa waaye bakayle oo dhagax dheer intaad gashay oo dhahay male waa waaye markuu waaye wuu iska noqday xaaji Cumar beertiisii oo ku noqday si oo u abuurto haddana Xasan Madhageyste wuu hindhisay xaaji Cumar wuu soo cararay daashkii u imaado haddana ku soo noqday markaasuu raadiyay male waa waaye marka xaaji Cumar wuxuu yeelay alaabtii oo dhan uu ka bixiyay daashka banaanka alaabtii oo dhan soo dhigay markaasuu ka dhex raadiyay daashka dhexdiisa male Xasan Madhageyste waa waaye markaasuu dhahay bakayle oo dhagax dheer leh waan ku heli doonaa adiga xaaji Cumar wuu xanaaqay markaasuu alaabtii markuu ka waayay alaabtii daashka ku soo celiyay oo dhahay waa alaabtii uu soo qaaday si daashka uu ugu soo celiyay alaabta intuu soo waday oo kor u hayay Xasan Madhageyste haddana waa hindhisay markuu hindhisay xaaji Cumar wuu kufay oo isku naxay alaabta hindhisyada ka yeeraysa alaabta oo kor u wado markaasuu afgembi u dhacay markuu afgembi u dhacay sanduuqina ka dhacay sanduuq markuu ka dhacay Xasan Madhageyste waa ka booday markaasuu cararay intuu sii cararaayay ayuu wuxuu ku dhacay god yar godki markuu ku dhacay xaaji Cumar wuu farxay wuu ka soo daba orday asagana shabaq oo ka soo daba qaatay markaasuu dhahay waan ku helay godki aga bixi laheeda la rabaa xaaji Cumar godki markuu wuxuu soo qaatay godkii uu kor imaaday wuxuu yiri bakayle oo dhagax dheer waan ku helay Xasan Madhageyste waa isku naxay markaasuu godkii ku raftay markaasuu raftay xaaji Cumar shabaqii godkii oo ku rogmiyay markaasuu soo qabtay oo dhahay cawada cashadaydi waan kugu cashaynayaa wajigiisa u soo dhaweeyay Xasan Madhageyste waa qarqaray markaasuu jareeyay oo caradii iyo meesha siigadii oo ku raftay intuu godka ku jiray oo iska hargufay ka hargufmatay markuu qarqaraay oo jareynayo oo sankana ay ka gashay xaaji Cumar siigadii oo iska hargufa sanka ka gashay xaaji Cumar wuu hindhisay markaasuu hindhisay markaasoo ookiyaalihii ka dhaceen markay ka dhaceen oo shalqina ka dhacay
shawaqina ka dhacay male xasan ma dhageysto waa cararay markaasuu xaaji cumar xanaaqay oo dhahay soo noqo riixa soo noqo xasan ma dhageysto waa cararay markaasuu guriga imaaday guriga marka uu yimid oo dhahay maama Bakayle iga raali oo qaladaan galay maama Bakayle oo ahayd maama aad u naxariis badan waxay dhahday waayahay mar dambe laakiinse ha u noqonin saas oo kale waayahay xasan ma dhageysto wuu seexday kulligood way seexdeen marka waa kana way jiifteen maama Bakayle oo ahayd maama aad u qurux badan caruurteeday ag fariisatay si ay u ilaashato